مدحوينه دن او لا خفالتمي مامول سومااليه حكينا انق ادينا مرك حسن الشيخ محمود و هو اسكو قلدي دني اي بنتلان اسكو قلدي سومااليه انغو ان اسكا كخن انغا اسكو فدينه اه انغو ان اسكا كخن حدي مابك او يي مابك محمد سياد بر او نوغه تغ الله ونخريسته عين ماش ما حد او سو قرتي حدات عين كو سو قريدو قاتمو ما حد او سو قري ويدي مابك كاس نهر شبيلا كما مقنين مامول غبلده دنه كو جيرين ar Soomaaliya Soomaaliya ay soo wadaan hadii bay leeyahay sheetka laga baxay oo lacag la sheegay jaab siyaasad iyo buuq iyo qajajacba bilowdo dabcan maab kan baa si qaldan shalay u soo galay social media maabki asaga hawa lagu dhigay 2015 kii buu ahaa oo maamulada qaar kood markaa iyada ayay jirin maabki asaga hawa horta buuq iyo qayli ay ka dhalata waliba arrinta isku haysta waxay ahayd isticmaalka maabkan inuu hadda soo shaac baxay dabcan wasaaradda way ka hadashay arrinta iyada oo raali gelin bay ka bixisay inuu maabka markaa hadda soo shaac baxay macnaheedu ma sidaaba lagu suxisiin rabo ma la isticmaali rabay mise uu soo khaldamay ayaa horta la isku haysta wasaaradda markaa way ka hadashay iyada jawaabteedana waa isla arki doonaa muqaalkala aqtar oo qurxiso kale channel subscribe aad baad u mahadsantahay bal markaa koobaad bal arrintan horta buuqa dhalisay iyo nooca ay tahay aan isla aragno maabkan si fiican u fiiriya maabkan dawladda Soomaaliya ba shalay waxay ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho kadib markii markab Turkiga uu leeyahay uu ku soo xirtay magaalada Muqdisho oo la yiri Soomaaliya shidaal baa laga baaraya maabkan qof kasta ee maabkan soo qoray haduu Xasan Sheekh Maxamuud yahay haduu ra'iisul wasaaraha Xamse yahay ama xubnaha kale ee dawladda federaalka ee Soomaaliya dad kamid hadii ay maabkan soo sameeyeen waa dad Soomaaliya la doonayay dhigooda inuu daato waa dad doonaya Soomaaliya inay soo dowlad ka dhalan waa dad doonaya Soomaaliya inay san midoobin waa dad doonaya Soomaaliya inay wuquuq iyo koonfur kala go'do sababtan ku jira idin sheegaya aniga ma jecli dulmi iyo quraafaad iyo waxa ma jecli aniga nin weynan ah waxaan jecelahay mar waliba runta inaan ka hadlo runta ay taabsinayaan maanta maabkan meesha soo saaraya maabka waxaan ka bilaabaynaa qaybta wuquuq gobolka Sanaag baan ka bilaabaynaa Sanaag qaybta ay Soomaaliland maamusho wuxuu yiri waa Soomaaliland sida magaalada Ceyrigaabo magaalada Xiis Mayd dhinaca oo dhan waxa uu yiri waa Soomaaliland oo saxiixay ha u saxiixa ma xumee Sanaag qaybta ay Puntland maamushana ma uusan dhihin Puntland waxa uu yiri haduu maqan dhilaa maxaa ga beelaha maqan haduu dhilaa maxaa ga beelaha aniga wuxuu yiri disputed area between Puntland and Somaliland bal dulmiga fiir walaalkeyow madaxweyne dhan oo la xifaaltamay maamul Soomaaliyeed xageen anaga aadeyna marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku qalday dani iyo Puntland oo isku qalday dabcan arrinta hadda meesha taalo oo loo maleynayo inay doodan dhalisay waa arrintan hadda Idris Bebe uu sheegayo ee ah macnaha khilaafka ka dhaxeeya hadda dani iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka ka dhaxeeya horta loo aaneynaya taaba waxay keentay arrinta inay wajiga kala yeelato okay aan ku socono dani iyo Soomaalidu wuxuu isku qaldan Xasan Sheekh Maxamuud runtan ku sheegay Xasanow sideed ku keentay gobolka Sanaag Fiiriya qaybta ay Puntland maamusho waxaa loo bixiyay Highland magaalada madaxdiisa taxar muxuu ku qoray disputed area between Puntland iyo Soomaaliland Puntland kuma soo qorin halka Ceyrigaabo Ceyrigaabo iyo dhulkii kale ee Sanaag uu yiri waa Soomaaliland naga dhaaf Xasanow Xasanow dani baad aragtaa dani baad aragtaa Xasanow umada Soomaaliya isku baabeen waxa ay soo haray koonfur imow gobolkii midug 22kii Oktoobar bishan oo kale waa sanad ka hor 2022kii gacantaada dekedda garacada ku furtay adaa gacantaada ku furay galmudu calankeedii meesha kama taagneen calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland meesha ka taagnaa adaa gacantaada dekedda ku furay oo lagu wacsuumay seed maanta ku dhahday waa disputed area muharta umada Soomaaliya isdilaan ma in la isku baaba rabtaa waxyaabaha kale ee aan la yaabo waxaa ka mid ah maabka si fiican u fiiri kor wuxuu ka soo bilaabay awdal waa sidii Maxamed Siyaad Barre uu kaga tagay waqooyi galbeed uu ku xujiyay sidii uu soo qoray toqdheer fiiri toqdheer wuu kala qaybiyay cayn wuu ogolaaday maabka waxaa lagu soo qoray qaybtii buuhoodla cayn baa lagu soo qoray qaybtii Puntland gobolka Sanaag ay maamulaysay ee Highland bahar caasimada ahaydna waa u tirtiray oo Sanaag ahaan buu ka dhigay laakiin wuxuu yiri waa disputed area haddii Highland
آتر ترتي أو الله ذا وديسبيتد إيريا واي أد عين ماشي أوسو قرتي هذي ماب كوي ماب كي محمد سياد بر ونوجتك الله ونحرسته عين ماشي ما حد أوسو قرتي هذات سع عين كوسو قريدو قاتم ما حد أوسو قرويدي لأن عين قاتم بحثتي قاتم أسكله وارير إس سي هذات عين ماشي كوسو قرتي اللي إس سي وحلاقي سو جاب الصول سناجي عينه هذات عين كوسو قرتي واي إس سي أد أوسو قرويدي ماشي مد كلام كوي ديني وحيتها تضباب بقول ويل ما انتقل ما تجي عالن كييجو وضعني حمر كوي مادين سومالي ما يدوني يان سومالي ناكل قولنا مرنة دهين مركز بعد واد كتر قارد ديال كتر ترتي واد حد قورت ديسبيوتد ايريا 700 بيبولا كل ما تقل يلا ساد ديسبيوتد ايريا قوري كرتها ورق ماب كان يا قري ماب كان انا يشكي انك خبا ماب كان عدو سوماليات با قري اوكي واد عرقتي ارنتا مابكا ايا خلافكا كجرو او دميسران ورتو وطا دبعان مركل اللي يرادو هادا اسي سي ايا عرما هادو او كشاكينا يو او كلايو دبعان واو ميلف رب بضانو هادا خلاف بحي ايا هورتا كمتاعي سيدا هادا اللي ايانا مابكا واماب لابكن شن يتمنكي احا ما داما او وقتiga احا ارنتا هادا لوسو ساري هورتا ايادانا لما قران كروا ارنكا لو ماشتال سا اي تحي وزاردي رالي قليم بيكا بحيس إلا دقيس shaqaqaran oo aad u baahad weyn taas oo qabashadeeda oo mashquul iyo waqti badan ka galay howlgalayaanadii u xilsaarnaa hirgelinta hawshan taariikhiga ah sida la wada filan karana shaqo kasta oo culayskeedu inta leeyahay natiijada laga rabana ay guul qaran ummad oo dhan ka wada farxisa tahay waxa suurtagal ah inay dhacaan qaladaad farsamo oo aan ku talagalahayn annagoo taa ka duuleyna waxaan ka codaaranaynaa ciladihii farsamo ee soo baxay intii hawshu socotay taas oo ay ka mid tahay sawirka qariirada ama maabka lagu soo bandhigay munaasabadii soo dhawaynta markabka kaas oo ahaa mid ka yimid dhinaca shirkadii qaabilsanayd naqshadeynta iyo hagaajinta muuqaalka munaasabadda waxay shirkadu isticmaashay maab aan ahayn midkii saxda ahaa markii aan la wadaagnay falcelinta dadweynaha ka timidna waxay nooga codaareen inuu qaladkaas si aan ku talagalahayn uga dhacay okay maasha ayda sida ku muuqataba maabka waa maab hore loo sameeyay oo dad kale ay sameeyeen buur dadka kale markay ay noqon karaan maab wuxuu ahaa markay de malaha social media iska dhaxyaalamay hadalka Idris Bebe hadaan u laabana aha maabkan aniga waa ka shakiyaa qor maabkan yaa qoray maabkan aniga shakiyaan ka qaba maabkan aniga Soomaaliyeed ba qoray yaa dejiye markuu leeyahay macnaha shaki ba jira saaxada aragtana maabka maabki loogu talagalay in la isticmaalo ma ahay okay maxaa soo dusiyay markaa markii la arkay oo laga buuqay oo laga qeyliyay miya laga laabtay mise markii hore waa lagu socodsiin rabay iyadana waa su'aal kale oo meesha taala arintii iyada ahayd markii dadka siyaasadda ka dhaxraadinaya laftirkoodu waa loo jawaabay ila dhigis maababkaas heer shabeel kama maqneen maamul goboleedada dhan waa ku jireen midkan qaldan hadda soo qaadataan oo ahaa mid 2015 kii la sameeyay oo ay weliba ay ahayd waqti aysan heer shabeel aysan isneyn inta la soo qaato in meesha la keeno siyaasad loo isticmaalo runtii waa wax laga xumaado wax okay mid ayada waa aragtay arinta marka siyaasada iyo siyaasadeynta maabka iyadeed dabcan dadka isticmaalay oo ayagu siyaasad ka dhex arkayna halkaaba kaga soo gudbina arinta shiidka aanu imaana marka shiido baladagu maxaa tahay ila dhageyso shiidku waa caab ku dhac jeebka waxa keena cudurka loo yaqaan shaqo la'aan waana cudur ka jira caalamka oo dhan calaamadaha ugu weyn ee cudurkan lagu garan karo waa EDB iyo EDMI haddii aad isku aragto calaamadahaasi fadlan ha tigin goobaha ay joogaan dadka lacagta leh sida suuqyada iyo maqaayadaha xishoodku waa iimaanka barki ol anaga waxa aragnay shiidkii waka waxa lagu leeyahay haddii aad jiid tahay oo aad waxba haysan xisho oo waxa lagu leeyahay meelaha dadka lacagta leh ay tagaan ha tigin midaayada waad iga haysaa waa dardaaran dhameystiran bal hadalkii iyo fariinta madaxweynaha iyadana isla dhageysan Soomaaliyeey anagu aan iska kacno annaga isku fadhinna ah annagu aan iska kacno adduunyada sida uu nooshahay aan u noolaano adduunyada sida ay dowlad u leedahay aan u yeelano ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horeeyay ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho ma noqonayno horta arrinta muhiimka waa arrinta ayada dabcan waxaan waana looga horeeyay dad fara badan iyo dalal fara badan baa horta arrinta ayada ka qadeeyay kana ceeshay ku noolaaday qaarkood isku dagaaleen isku direen isku baabiyeen cid dheefsatana la waayay kanna sidii oo kale yuuna noqonin madaxweynaha dabcan hadda waxyaabaha uu ka hadlayo markuu leeyahay anaga isku fadhinay Soomaaliya aan iska kacno iyada laftirkeedu madaxweynaha inuu hormuud u noqdo asaga horta laga rabaa dabcan maamul goboleedyada hadda maqan inuu u tanaasulo bal horta isu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo dabcan maamul goboleedyada ayagoo wada dhan iyo madaxweynahoodi
بل خيرات كدلك إيا دادكان وحي أي وداقي لهايين حلقا وضح الله سير نبادا أو ديه شيس أه أو والالتين ما أهريكا أساقا حلقا وضح الله والعرنطا يا حالات عادي غسي كلات هاي كومنتك نقول وداق مقالك لايك تنوى وقر حسوك لأيشانل سبسكرايب أدبا ما سنتيك سلام إياه Please that channel ko subscribe subscribe no sak okay add yado ma santay man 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 de khashni man ta alhi kamal man ta